taliya dad afduubto taliya dad ki oo asiga masuulku ka oo soo maciin biday xayaaba qaar waxa waayo hatta bil aadnimada ma keenayso indubi warkaas wax ka jira ma jiraan waa baan ogur wax aqal bil aadanka gali karo ma aha qof sarkaal oo masuul inuu wax qaldan oo sabab qaldan oo qof u dir karo wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay mid la socda asaga haa sigari suuti gariga suuti ma isku gaari ma saarnaadeen ma aanay gaari sarfta soo leena yaa ku dir shaqadaas asaga idir gariga si soo dooyay aniga gar wuxuu aan ma way hal xabba kama jirto mudane gudoomay mid aniga layga sii sheegi doona ka sii dambeeyay kaas oo halka suulkiisa saaran lagu dhigi doono hal warqadana ma qorin hal xabana layga ma saxeexin aniga barnaamijka markuu dhacay qaabka u dhacay iyo meesha ka dhacay iyo meesha la maray itaba ana sheegay kulli dawladdu macnaha umaheysan cadeen umaheysan macnaha asbaabo ay nimanka ku soo qaban karto ma jirin ka gudub markii hore barnaamijkan aniga waxa ii keenay ninkii la aqoone waa soo wacay aniga kulli xaafadda degmada Hurwaay macrifaan ka ahay nin la yaqaan ahay nin masuulaan ka ahaa kasuko markaa qoone markaa isbaranay kadib inaan qaraabanahana isku baranay wali soo wacay waxa la yiri inuu account perfectia u baahanahay waa isla soconaa binkaas oo qoda oo soo taamiya talaad isla soconaa taliya staff waa san wi soma taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay mid la socda asaga haa sigari suuti gariga soo taamiya isku gaari ma saarnaadeen ma aanay gaari sarfta soo leena yaa ku dir shaqadaas asaga idir gariga si soo dooyay aniga gar wuxuu aan ma way fuslaa indubi warkaas wax ka jira ma jiraan waa baan ogur wax aqal bil aadanka gali karo ma aha qof sarkaal oo masuul inuu wax qaldan oo sabab qaldan oo qof u dir karo wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto hal xabba kama jirto mudane gudoomay mid aniga layga sii sheegi doona ka sii dambeeyay kaas oo halka suulkiisa saaran lagu dhigi doono hal warqadana ma qorin hal xabana layga ma saxeexin aniga kan oo aadanta oo kaliya jeedinaya haddana hal xabba kama jirto lama socon dambina ma gelin waligeen way saarnaa laakiin hal xabo dambiye ma aanan wada gelin taliya dad afduubto taliya dad ki oo asiga masuulku ka oo soo maciin biday xayaaba qaar waxa waayo hatta bil aadnimada ma keenayso qof adiga ku soo maciin bido ku dhaay meeshaas iga day inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaateys asiga waa aad ka shaqeyso jeebadii lagu xiri lahaa inaad ka shaqeyso indhihii baashi lagu xiri lahaa maaskari inaad ka shaqeyso gaari lagu qaad lahaa inaad ka shaqeyso askar aan ku diiwaan gashanay inaad u adeegsato inaad ka shaqeyso jidkii meesha cabitaanku ku cablaay inaad u istaagto inaad ka shaqeyso taarkidiis inaad sabirato waxyaabaha soo dhan inaad haddana ka shaqeyso ninka lacagta ku soo diray inaad adiga naftirkiis aad disho waa lacag soo dir waa soo sheeg lacagaha u diray sanaa si wax dhaxmar waa soo sheeg marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyay nagu doomiyey marka waxaan cusanaynaa saddexda eedeysane kale ah dhamma bool cabdifitaax maxamed xasan quslaay dabla bool maxamed cabdi maxamed qoone iyo liibaan maxamed cumar inay dil toogasha ku fuliso iyadoo laga cararayo oo fasaadi fil ardi maxaa yeelay dubay uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey ninkan waa la mid xamar uu ka abaabulay gaarigiisa ku qaatay waxaad arag jeebadii uu qaatay indhuhu ka xiray in indhaha laga xiro ka shaqeeyey meesha uu geeyey bacmadu af u galshay waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey bastooladii uu hadda uu sheegayana waa cadeynay liibaan asaa dhaaya gacan amniga ugu jirta waa gacanta quslaaya waa meel kale laga ma raadinayo marka waxaan cusaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaa ku xukunta midna ugu doomiyey sidoo kale waxaan raacsannahay aan wax racfaan aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanayo dhanka kalena ma jirto maadaama asiga uu racfaan soo qaaday laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamaddan lagu xukunto maxkamaddana saasaa ka rajeynaya insha allah maxkamadda maasanta isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga oo ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.